magacaygu waa Nolad Arbon, waxaan ahay 29 jir. Qiyaastii 8 sano ka hor waxa aan galay shil aad u halis badnaa oo aan qatar ku galay. Waxa aan ku waayay lugahaygii iyo lafta dheer ee dhabarka. Waxa aanan noqday curiyaan. Kadib markii aan xanuunkii ka caafimaaday oo aan kursiga ku soo aruray, waxa aan bartay ciyaarta jazzka oo aan markii dambe aad ula qabsaday ilaa aan heer wanaagsan ka gaaray. Inkasta oo aysan maskaxdeedu shaqayn, waxa aan haystaa qalab casri ah oo la shaqeeya maskaxda. Waxa aad arki kartaa sida shaashadu ay u wareegsanayso marka aan ciyaarayo. Waa ciyaar aan aad u jeclahay. Waxa aan ka helaa farxad. Tan iyo markii aan ciyaartan bartay, waxaa kordhay maskaxdeeda sababtoo ah waxaan dareemay in tani ay u baahan tahay hab fikir aad u sarreeya si shax fiican aad u soo bandhigto. Waxaa jira kulamo aan la ciyaaray dad iga fogaa, kuwaas oo ku xeeldheera ciyaartan jazzka. Marar badanna waxa aan ka gaaray guulo. Mararka aan ciyaaray jazzka, waxa aan aad isku dayaa in aan dhaqdhaqaajiyo gacmahayga, balse waan ogahay inaysan suurtagal ahayn. Inkasta oo aan isticmaalay awood xad-dhaaf ah si aan ugu guulaysto, qalabkan isticmaalaya oo ah mid casri ah ayaa sababaya in sida aan ku fikirayo uu ila shaqeeyo. Haddii aad u fiirsato marka aan ciyaarayo, waxaad arkaysaa halka aan u jeesto ama aan u dhaqaajiyo madaxayga in shaashaduna ay aadayso. Taasina waa awoodda keliya ee aan leeyahay si aan wax kasta u qabsado.